bismillaahi raxmaaniiraxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha meel kastoo aada dunida na ka joogtaan waxaan iniy haynaa qiso cusub oo filin ah oo gabar hindiyad ah quseysa waa qisooyinka ahoo xaaladaha nolosha iyo horumarka iyo qaabka qofka waxyaalaha uu ku fikiro qaabka uu ku gaaro qisadan waxay ahayd gabar aada ugu fikireysay hadafkeeda inay gaarto waxay ahayd gabar hindiyad ah oo aada u aqli badan oo taqaano sida cuntada loo kariyo gabadhii waxay aaday si ay wax u barato aqoonteeda u korarsato marka gabadhaas waxaa la oran jiray nuuziya nuuziya waxay aaday galaaskii iyadoo ka fikirayso qaabka ay horumarka u gaari laheyd galaaska markay fidhisay marwalba waxay ku ferkari jirtay qaabkay u horumari laheyd saaxiibadeeda ayaaba la yaabtay oo tiri maxaa kugu dhacay nuusiyaa markay guriga imaatay waxay la kulantay waalidkeedoo ka hadlayo qaabkii loogu guurin lahaa waalidkeeda ay dhageysatay iyagoo e leh gabadhan way weynaatay ninaa lagu daraa nuusyaa aada ayay u niijabtay iyadoo e oo weliba kasoo horjeeda waalidiinteeda in loo guuriyo sababtoo ah waxay ku fikiraysay inay hadafkeeda gaari karin haddii nin loo guuriyo walaalkeeda xataa way la hadashay waxay ku tiri aniga saan imo anfacayso waxaan rabaa inaan horumar ka gaaro nolosha hooyadeeda ayaa waxay u sheegtay waxaa kusoo doontay nin kujecel ku dhaqanayo oo ka helay qaabka cunto a karisay oo dhidhamiyay cunto aada u macaan ayaa karisaa saas darteeda hooyadiisaa u imaatay waalidiintii waa wada kulmeen waxay isla gaareen in wiilkooda lagu daro gabadhan maadaamaay si fiican u taqaano qaabka cuntada loo kariyo wiilkeeduna uh, wuxuu ahaa injineer guryaha kashaqeeyshirkad ushaqeeyo gabadhii aad ayy uniijabtay iyado n ogoleen inay guursato ninkeda ninkeeda raaj ayaa soo booqday familka waxayna soo doonteen gabadhii in si loogu dari lahaa gabadhii kor ayay ka aragtay ninkii uh, aad ayeyna uga soo horjeesatay in loo guuriyo sababtoo ah waxay rabtay horumar badan ee nolosheeda ku saabsan inay gaarto ayy rabtay gabadhaas hindiyada ah marka wfaamilki marku soo booqday ayaa waaa laga codsaday ina cunto soo kariso cuntadaimaadaama cunto macaani ninkan usoo raacay biryaanihi ay waa ugu dartay basbaas farabadan babaaka sinoiayiadnagnmarabonaaadaajwyii kra guurka ga laabto amaiaancunto mataqaano

ninka iyada soo doontay waxay ku kulmeen maqaayad iyagoo wada sheekeystay waxayn weydiisa sidee ahayd cuntadii aan ku keenay isagoo la yaaban ayuu wuxuu ku yiri cuntada aad ayay u macaaneed markii oo basbaaska lagu daro cuntada macaa daun maba nacinmaaaaldanti yadoo arintii la yaaban ay waxay tiri walaal an ma raba inaa hadda guursado

la isguursadeen gabadhii waa loo guuriyey gurigeeday tagtay luiana gurigeeda markay tagtay d noloshia u bilaabatay iyo waxyaalihii faamilka bilawday alaayaxaal waxay dhaleen caruur ayay dhaleen oo farabadan markaa caruurtooda iska heysatay gurigeeda iska dhaqanysay ninkeedana ma aheen mid horumarkeeda kasoo horjeesto laakiin luusiana waxay si fiican u taqaanay cuntokarinta cuntaday karisana aad ayay u macaaneed marka waxay rabtay inay hadafgaarto hadafkinamay gaarin ada familyeesa -ka malimaalimaa kamid odageedawaay tiri alaa anisanima anfacaso ninka dariskeenaa oo qahana guri jira mark dambe hormargaarauabaadajnuadgaga ibaoormargaaa wa anagafa waba nooma taraayo ina akasoo fadhino hormarka waxaa lagu gaaraa markii talaab la qaado waa inaan talaabo qaadnaa si aan horumar u gaarno

markay soo noqotay waxay aragtay cuntadii ninkii oo meesha saaran oon weli qaadanin iyadu waxay go-aan ku gaartay inay cuntadii qaado ee ninkeeda warshaddii uu ka shaqaynayo ay e u geyso marka way la yaabtay ninkeeda oo saaxiibkiisa la fadhiyo oo cunaayo hilib ari si fiicanna ugu raaxaysanayo laakiin iyagu ma aheen hindida hilibka cunta waxaavetrian uwaudaarakliyunilmaunijirninkeedana been ayuu usheegay sababto intuusan guursan kahor hilibka wuu cuni jira ayada maadaama dadka hilibka cuno ay nacab tahay warkan wuu u jilay wlenaagtiwaaaragtay ninkii hilib cunaayay markuu guriga imaaday waxay ku tiri maxaa qaldanay tiri waay a hilibku cuni anaa indeh kugasoo arkamaanta maracuntada ku keen warshada beena i sheegtay marka hiliba waa cuntaa gabadhailaan oo darsk aragtay a kaga dasaiiilnana ind oo ara naagti darskaaheed waaudhaa animanadhanwaa been badanyiiin aana wa amywaarabaanna way sameeyaan

gabadhii waxay tiri okay waa baranaa way baratay maalintii dambe gabadhii oo ay cuntokarinta beraysay si arooskeeda la gaaray waxay siisa hab waxay tiri waa mahadsan tahay cuntada si fiican aad ii bartay ninkeygana hadda aadu igu qanacsan yahay guurkeygana waa dhacay waa ku mahadsan tahay warbixinta fiican o i siisay cuntada a i bartay

يا او تمث او كاعد سانا يسو انا قبلو هود وح او بارتو سي دوانا لقور سرابا سي عون تاكارينت ما يقانا انا عون ما دامي عون تاكارينت ايكو تاقصوص تي اي اي لو داك تاو حي تردد كيدا وحي اي ليهن عون تاكارين ما بار محان سامي اياه نين كيدا وحو يري و هر مرفی عن سوک مفکری اینا داد که ادی وحی برتید و هر مرگ ارتید نلاش هد کمی رده لیسید و آبجان سویی رکب دهم برتید. هتر واقف فکری نه بلهرت انگوری گتکنو.

markuu saas ku dhahay gabadhii waxay tiri waa fakir fiicanay tiri waa inaan meel soo raadiya oo aanamr dadkdrhansu maaday waaa la diyaariyay meel ay gabdhaha waxku barto cuntakarinta ayaa la diyaaridliyaariy gabdhihiaa isu yimaadeenoorabay inayguursadaan dhowaan unaala cunakarinty bilawday

way la yaabeen arintii waxay dhaheen maxaa dhacay meesha maxaa loo iraywaay tiri insha alla xala heli doonaa ilaa amar dambe guryihiin iska aada meelan wax ku bara malahane marka warshada iyadana waxaa dhacday inninkeeda warshaduu ka shaqeynay xogo foda ka dhacday saqadi waa banaanbaxyaal dhaceen saqadn nink shaqadi waa kasoo dhammaatay

markaasa waxay tiri gabadhii mar kale meelay raaraadisay ay e, dadku wax ku barto laakiin wixii waxba waa u shaqeyn waayeen habeenkii ninkeeday la tashata waxay tiri kawarnay tiri haddaan buug daabaco ninkeeday soo jeedisay -jee -jee wa waxay tiri wa soo jeediso maanta dhan waa soo wareegayay tiri waa soo waaye meel aan wax dad ku baro

marka wu u tusiyey sambalki tusiyay waa kan untadwdlooqorahaa sawirkaada madaxaga gaabi qurxi muuqaalkga qurxi awirgaqurubadan bkorkisudjiadbg wa ariye adareen dadkwa wadaambalyey hambaly ambalyabodyarninki dariska ahaa oo qashanka ka guraya xaafada ayay u geeyeen waxay dhaheen walaal

ou qashanka ka qaadayay oo usoo qeybiyay buuggii si fiican u gadmay magaaladii dhan buuggii wuu ku faafay qof kastana buuggii waa gatay waana la jeclaaday qof galbna wuu jeclaaday buugii wuxuu noqday buugi ugu saameynta badan magaaladu noqday markaasa waxaa dhacday gabadhii inloo wacay interview oo meel oo buug shob camal ah oo buugaagta lagu soo bandhigo qof walba ii saxiix dad faamilkii waxay noqotay caan buuggeedana si la rabay ayaa loogatay aad aynu horumar uga gaartay buugii markay buuggii horumar ka gaartay telefishina ayaa meesha imaaday oo gabadhii ka codsaday e, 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 dniaxoog ay ufareengabafmrseenlawaaarabnaa in

warshada shaqada way siiyeen berita interview waan leeyahay iyadana waxay tiri beri waxaan ka fikiraya markii ugu horeysa telefishinki waa heshiinay aan aan ka jeedin lahay waayo unta karinta walaal adin intaa interview aadid anigana telefishin aadama soconeyse adi ilmaha la joog guriga joog

أو إلمه إلى عشرة إلمه ذي لابت قشطي وحيكو تري آه دت تلفيشن كوان وعيا شقذي إنه تري وان فصحايا مرك نك هذا مرك مرك إحساس تري ايو نك وحو وعي منك أو كم بني وحو يري شقذي واروا وعي بحذاء إذا نوحي تري تلفيشن كي أو تقطي وحيكو تري انا يعني شقذي مربي إلمه هاي سنة

لكن هناك مركي قصة نقدي حاسكي سأي أهم بريء وحيرة أذئ أعياء هيدتك وحقيق أركان عنه فيها مرك جواري وي ويسي النق شق هذا وحاجة أنا كأسو صاري وحول بنا أنا كا كا قريبي مرك أذيق إن كي يكون نقطة شق هذا الله الصعدة كي يكون نقطةي interview ay bixinaya meeshii dhan cuntaday dadka baraysa waa cuntada waa cunto fiican cunto kuwaalatile in la cuno waayo t v-ga waxay ka noqotay maalinle inay ugasoo dayso cuntokarintii isagana shaqadiisi dib buu u helay faamiilkiin aad u hormaray gabadhiina riyadeeda quruxda badneed ayaa u rumowday marka aad ayaad u mahadsantihiin haddaa intaan dhanba aad nala soo gaarteen oo aad qisadan soo dhegeysateen

مش هيدا احي سيسيل انا بتلف ميشان اذن كسو دينو يوتيوب كيو فيسبوك ابا انت عمرك على كل مينو وحائن الله هاي سداسي انو اتقالي واسلام عليكم ورحمة الله وبركاته